guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga dhawaaqeen jadwalka doorashada madaxweynaha oo ay sheegeen in 8 Febraayo ee sanadkan 2017 ay dhici doonto go'aankaasi ka hor waxay guddiga gudoomiye u doorteen Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Bayle wariyeheena Sahra Cabdi Axmed ayaa goor u qadka taleefanka ee Muqdisho waxa ay ku wareysatay Dr. Bayle oo ay wax ka weydiisay go'aanada maanta baxay shaqooyin badan oo intaas oo bilood soo socday ba ay tanay tahay talaabadii ugu dambeysay bay tahay waxaad la socotaa in la soo doortay baarlamaanka waqti dheer qaadatay gudoomiyeyaasha in la soo doortay waqti qaadatay tanina taasi bay taas u meedaba socotaa shalay baarlamaanku waxay soo magacaabeen guddi dooran ka shaqeynaysa doorashada madaxweynaha maanta marka waan aroornimadiis dooranay dabeytana markiiba waxaan u fadhiisanay tallaabooyinkii la qaaday ilaa si doorashadii loo jadwalkeedii loo sameeyo jadwalkeedii baan sameynay markaa nin walba ka eegnay xisaabinay waxyaalaha loo baahan yahay inay qabsamaan beri aroorta 9-ka marka laga bilaabo ilaa doorashada laga gaarayo waxaan isla garanay annagoo dhinac walba la sheekaysanay oo cidii loo baahan yahayba la hadalay oo wax ka soo qaadanay doorashooyinkii kan kuwa ka horreeyay 2012-kii waxaan isla garanay in bisha 8-deeda oo iminka ilaa 12 maalmood dabeedeed ah 12-13 malaha dabeedeed ah in doorashada la qaban karo ayaan isla garanay saasaana ku wadayna haddii aan la yidhaah waa gartay marka ilaa ay hadda diiwaangelinta wax aad samayseen ma jirtaa musharaxiinta maya maanaan samayn musharaxiinta diiwaangelintoodu ilaa ay hadduu yidhaah wax ka bilaabmay berio khamiisa 9-ka aroornimo ay ka bilaabmay annagu jimcaha waan joognaa hadday musharaxiintu yimaadaanna way isdiiwaangelin laakiin sabtida iyo axadda 4-ta maalmoodba diyaar baan unahay inaan qabanno inaan diiwaangelinno inaan waraaqa ka qabanno inaan eegno inay waraaquhu dhan yihiin waxaan isleenahay waxa weeyaan markaan eegnay numberka aan u malaynayna inay isdiiwaangelin doonaan inay ku filan tahay 4-ta maalmood baan isla garanay marka berita aroorta 9-ka aroornimo ayay ka bilaabmi doonta haddii aan la yidhaah maalinta axadda 5-ta galabnimona way ku dhammaanay marka 5-ta galabnimo markay gaadho ayaanu miis u sheegi doonaa amaanu dadka soomaaliyeed u sheegi doonaa inta qof ee isdiiwaangelisay waa garta bal waxaad iga warantaa marka ma waxaa jira shuruudo aad ku xiraysaan qofka inuu isu diiwaangeliyo inuu madaxweynenimo u tartamo shuruudaha waxa weeye aad iyo xeer hoosaadyada ku yaalla muxuu haynaan baarlamaanka da-da qofka inuu lacag iyo wixii soo bixiyey inuu waraaqo loo baahan yahay saxiixo oo anshaxa ku saabsan waxyaala caynkaas oo aan aad u sii ridnayn inuu soomaaliya of course waxyaalahaasoo laga wada dheegsan yahayba ayaa garanaysaa ee shuruudu tahay waxaan inagu maanta samaynay maaha waa waxyaroosadu aad iyo aad u qeexeen oo la heli karo waayahay waxaa jirta in hortiin guddiga lacagta ay qaadi doonaan ama doorashada lacagta musharaxa uu bixinayo hadba qoloba ee qeyb sheegaysa qaar 20,000 ay sheegaan qaar 30,000 ay sheegayeen ma jirtaa lacag u go-an oo aad noo sheegi karto oo qofka musharaxa markuu isdiiwaangeliye laga qaaday lacagta ciidima sheegi kartay waa baarlamaanka saxiyey waxaan u malaynayaa bishii nadaaftay ee ahayd aakhirkeedii ayaa la ansixiyey lacagaha laga qaadayo inay 30,000 tahay baan malaynayaa ma hubo laakiin waan xaqiijin waxaa filayaa inay 30,000 tahay gudoomiyaha labada aqal waxay 15 gudoomiye ku-xigeenadu waxay 10 waxaan u malaynayaa haddaana khaldanayn inay iyagu 30,000 ahaayeen baan u malaynayaa waa gartay doorashada dhowr jeer ayay dib dhacday oo waqtiyo fara badan ayaa ilaa iyo sanadkii hore dhammaadkiisa bisha 8-deed ayaa waqtiyo hadba lasoo qabanayo lolaha doorashada dhici doonto dadku ay aada uga dhirsugayeen marka hadda maanta xilligii kama dambeyska ayaad sheegteen oo bisha 8-deed Febraayo hadduu ilaahay idmo bal waxaad iga warantaa marka xilligaasi si rasmiya ma laga yaabaa inaad waqtigaad qabsateen ay ku timaado mase hadhowdii waxaa dhici karta in cilado farsameeyo waqti inaad dib sii dhigdhigan kartaan horta waxaan ka hadlaynaa dee waa mustaqbal baan ka hadlaynaa mustaqbalkana ilaahay uga og inay wixii suuragelaya laakiin waxa anagu aan waxa la qiyaasi karo markaan qiyaasnay wax walba dhinac walba ka eegnay bisha 8-deeda doorasha la geli haddii ilaahay idhaa oo aan wax kaloo weynoo magaranaysaa aynaa waxba ka qaban karin haddaanay dhicin bisha 8-deeda dabeeqadeeda maalinta waxaan leynay madaxweyne cusubad yaalayna